halkani ma aha xero qaxooti ma aha meel ay ku soo barakaceen dadkii laga soo qaxiyay Laascaanood mana aha xero ku taala Dhadhaab ee waxa weeye taliskii hore ciidamada Soomaaliland ee magaalada Tukaraq xeradani waxay ahayd mid dadka xuquuqdooda lagu xaqiro agabka qaxootigana si sharci darro ah loogu isticmaalo hubka waaweyn ee maamulka Soomaaliland waxa had u ahaa shiraaqyada hay'adda qaxootiga ee qaramada midoobay waxa balbalooyinkan hoos waran rasaastii lagu ridi jiray dadka deegaanka xeradani waa wada cariish iyo hog marna waa dhufays marna waa hoy xeradu waxay ka kooban tahay cariishyo jees ah iyo kuwa daris ah oo arigoodu xero wadaag yahay ardaaga shirka iyo golaha qaadka waxaa dugsi u ahaa agabkii loogu gargaaray dadkii ay barakiciyeen xerooyinka ciidamada Soomaaliland waxay ku hareereysnaayeen magaalada Tukaraq dadka deegaanku waxay sheegayaan in amni darro iyo caburin ay ku hayeen dadka amnigooda ilaalin jireen kooda amnigooda ilaalin jireen lama oran karo marka amniga wayna bahdiri jireen waxay dhigi jireen haday calan yar nagu arkaan waana xidhxidhi jireen calan ma soo qaad mara yar oo midab loo mara calanka ma qaadan jirin caburinta iyo dhibku kuma eekayn magaalada oo kaliya ciidamada Soomaaliland waxay reer guraaga ka qabsadeen dhul daaqsimeedkii waxa dhulkuna waa daragtay dhul daaqsimeedkiisu waa yar yahay oo ma safaano oo ka marba dadku soo yaqaano intii buuraha ahayd ee xooluhu deganaayeen ama dadku u soo degi jiray iyaga diray marka ka guuraynayaan dhib ku qabay ka xoolaha raacana dhib ku qabay wax loo leeyahay maxaa ka soo duntay xerada ciidanka xooli baa gelaya dhibkoodu kuma eekayn macaluulinta xoolaha cabsida gabood falka iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa dumarka reer miyiga maxaabiis kaga dhigay guryahooda xagga dumarka dhib way jirtay marka waxay gaareen heer ay xoolaha raacin oo guryaha ka bixin hal caano shartii sukay geystay dhanka dhaqaalaha ciidamadu waxay wateen kabadho iyo jeeblayaal la guurguura wax horumar ah magaalada kama soo gaadhin ganacsatada Tukaraq waxay sheegayaan in ciidamadu dayn ku dileen wax dhaqaalo naga soo gali jireen ma jirin dadkana waa boobi jireen waa dhici jireen dayn bay ku baabiin jireen iyaga iska dhex shaqaysan jiray dhanka khayraadka dabiiciga ah waxay ciidamada Soomaaliland deegaanka gaarsiiyeen dhaawac weyn geedihii waxa leefay gudin ugaadhiina AK47 deegaanku wuxuu leeyahay waxyaabo oo buuleeyahay oo resource waxa kamid ah dhirta kamid ah ugaadha kamid ah labadaba daana weyn baa gaadhay oo dhulka hadda waxa xaalufayo waxa aad buuraha ku aragtay oo ciidan deegaana iyo dhulka aad aragtay waxa ay dhisteen waa dhirtii awal dhulku dhirtu kuma badnayn waxa dhici jirtay marka dhulka aad eegtay deegaanka ee waxa joogi jirtay ugaadh aad u fara badan gorayale oo garnuugle oo deerale ugaadh fara badan baa joogi jirtay ugaadhii hadda ardaa baxdid marka arkimays ciidamada Soomaaliland ee aagga Tukaraq waxay deganaan jireen buuraha ku dhow magaalada taasoo cillad ku noqotay dadka guryaha dhisa ciidamada Soomaaliland markii ay arkeen baahida magaalada waxay isu bedeleen dhagax jabis ka ganacsada dhagaxa dhismayaasha halkani waa Gambare maleeshiyaadka Soomaaliland waxay daadsanaan jireen inta badan tuulooyinka laamiga ee gobolka Sool buulasha midigta iga xiga waxa deganaa maleeshiyaad deegaanka ah iyagana waxa kor deganaa maleeshiyaad kale oo laga keenay galbeed sida ay ciidamadana uga aradnaayeen daryeelka ayay uga aradnaayeen maamulka dawladda waayo waxay ahaayeen heere isbarbar yaala maadaama uu nidaamkoodu ku salaysnaa qabiil halkani waxay ahayd isbaarada ugu horeysa ee ciidamada maamulka Soomaaliland marka aad ka timaadid dhanka Garoowe waxay ahayd meel ay dadka aad ugu dhibi jireen marka laga yimaado cagajuglaynta iyo caburinta goobtani waxay dhib ku ahayd dhaqaalaha gobolka qofka safarka ah ee aan wadan taarikada Soomaaliland waa la celin jiray dadka haysta taarikada iyo ganacsatada gaadiidka dadweynaha waqti badan ayaa kaga lumi jiray beddelka taarikada
maanta isbaaradii Somaliland waa cidla baabuurtuna waxay ku dhaafaan xawaare hubkii halkan laga ridi jiray waxa isbuucyadii la soo dhaafay maamulka Somaliland ku duqeynayay laascaanood duqeynta Somaliland waxay shacabka laascaanood baday nolol la siman tii ay ciidamadoodu ku noolaayeen magaalada Tukaraq waxa ku soo noqday dadkii ka qaxay saansaanta dagaalka noloshu hadda waa mid caadi ah wadaadada carruurta diinta baraya waa kuwo gadh iyo timaba ka fog argagixisada ay Somaliland sheegto haddaba dadka magaaladu ma rabaan in Somaliland ku soo noqoto deegaankooda Soomaalnimo ku soo noqdo oo Soomaaliya ka mid noqda oo dadku maxaan ku raadin hadii Soomaaliya laga mid noqdo dadku iska heshiinayaan wixii horena waa laga baxaya moogtay laakiin tay Soomaaliya diidan yihiin de maxaa ku soo celinaya anagu Soomaaliya nahay maxaana ku dilanayaan waa Soomaaliya mana soo noqonayaan dadka magaalada Tukaraq waxay sheegayaan inay heleen neecaw wanaagsan kana raysteen huurkii ciidamada Somaliland hadda culayskii ciidamada Somaliland waxa uu dul heehaabaya laascaanood inkastoo aad moodid in xukunka Somaliland ee gobolada SSC uu yahay mid gabalkiisu sii dhacayo وعنا هيدادي وجودك هندرف قبادلي هبلها هيبتانا ورعا هبكما انتو دعو هبلها هيلك لا قوي رجع الله البا غيب صدان لغوه لابشاي هبيا كوي ردا يعاششكو كهبابين وهبله دراوشكو وهريا دي قدا